iyada oo ay ahayd dhawaan markii ay shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airlines ay joojisay duulimaadyadeedii caadiga ahaa ee ay ku imaneysay dalkani Somaliland gaar ahaan magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa isla markaana ay xilligani oo kale ku beegan tahay gabagabada waqtiyadii ay qurba joogta reer Somaliland ay ku qaadanayeen fasaxyadoodii dugsiyada waxbarashada iyo shaqooyinkoodii dhinaca qurbaha sidoo kalena ay sanadkan yimaadeen tiradii ugu badneyd ee qurbaawiyiintu magaalooyinka dalka ay dhibaatooyin culus kala kulmeen markii ay gaadhay waqtiyadii ay ku guryo noqonayeen dagsiimooyinkoodii joojinta ay shirkadda Ethiopian Airlines joojisay duulimaadyadeedii ay ku imaneysay madaarka Igal International Airport ee magaalada Hargeysa taasi oo macaamiisheedii ka dhoofi lahaa madaarka Hargeysa ay u kireeyeen basas u daabula dhinaca magaalo xuduudeedka Togwajaale halkaasi oo ay ka sii qaadi doonaan basas kale oo ay isla shirkadu u kireysay oo geyn doona magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya halkaasi oo diyaaradaha Ethiopian Airlines ay ka sii qaadi doonaan ayaa mar labaad ku cadilmay dooxa magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley kadib markii labadii maalmood ee ugu dambeeyay ay ka da'een roobab waaweyn deegaanada dhinaca koonfureed ee gobolka Gabiley oo ay soo rogmadeen daadad waaweyn oo dhigay bacaad badan oo gaadiidku tahli waayeen inay ka gudbaan kuwaas oo ay kamid yihiin kuwa xamuulka ah ee buuxsharadaha iyo badeecadaha kala duwan u kala waarida magaalooyinka dalka dadka rakaabka ah ee ku dul cadilmay dooxa magaalada Arabsiyo ee shirkadda Ethiopian Airlines ay waday oo ay kamid ahaayeen arday deeqo waxbarasho ka helay wadamada Suudaan Itoobiya Turkiga iyo wadamada Bariga Afrika ayaa sidoo kale waxa ku jiray caruur ciroolayaal iyo hooyooyin wata ubad aad u sii yaryar kuwaas oo ku socday wadamada galbeedka Yurub iyo waqooyiga Ameerika waxaana sharaxaad dheer uga warbixiyeen warbaahinta kala duwan culayska ay kala kulmeen khilaafka soo kala dhaxgalay wasaaradda duulista hawada iyo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines waxaan ahay qurba joog 13 sano runtii wadanka ka baqnaa waxaan aad ugu faraxsanahay markaan ku qiimaday dhulkaagu hooyaa tagtay maanta maalin aad ka nasiib badan tahay ma jirto runtii caqabado way dhacaan laakiin in la iska raali geliyo oo xitaa markaanu layga ku jirno la tuuro la yiraahdo waxba idin ma hayno albaabada la xidho aad bay horta ayaan daro noqotay wuxuu haynin madaxtooyada nala furo oo hoolna laga furo la yiraahdo qurba joog wadanka ku soo qabtay tiinay balkaalay oo meel aad ku nasataan oo inta wax la idin hagaajinayo aan siino ma runtii ma arag waxna yiraahdo maxaatiin halkaad ka timaadeen dad dhibaataysan oo caruur wata oo cabanaaye oo ilmihii baa naga habsaamay iskuulkii wax ka cabanayay hadii ay hadlaan ay yiraahdaan dawladda sida nooga sheegay la qabtay la xidhay oo rakaabka dadka inta nala socdo kamid ah oo dadkii diyaaradda saarnaa kamid ah ma aha inaad wadankaaga adoo jooga lagu xidho Bristol. 2 months. How do you like in Somaliland? Very much. maamulka magaalada Arabsiyo oo iyaguna warbaahinta kala duwan uga xog waramay dhibta dooxani ku hayo gaadiidka iyo dadka rakaabka ahba ayaa sheegay in aanay ka dawlad hoos ahaan aanay awoodin inay la tacaalaan ciidda badan ee daadadku soo dhigeen bartamaha wadada iyo dooxaba joognaa wadooxii Arabsiyo waxa arkaysaan wajiiladaas taagan iyada buleedu ku gabo caynkaas maalin kasta oo roobto oo laga qaado oo niista laga qaado maalin daba roob baad oo kala dhiga dooxani wuxuu u baahan yahay operation ma aha maalin kasta la dhaqo mayso wadooxa ugu daran ugu balaaran ugu ciidda badan la weeyo waxa ay degmadani oo dhaqaalaheegu hooseeyo ay ka qaban kartana ma aha waa aafo qaran dooxani dib wuxuu ku hayaa gaadiidleyda iyo shacabka mara ayuu dib ku hayaa xalinta muranka soo kala dhaxgalay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa salka ku haysa kadib markii shirkadda diyaaradaha Ethiopia ay sheegtay in aanay diyaaradaheedu ku degi karin jidka diyaaraduhu dul degaan eegagada diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa taasi beddelkeedana ay ka dalbadeen inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Berber hase yeeshee ay wasaaradda duulista hawadu si weyn uga biyadiiday taasi oo ay ku joojiyeen duulimaadyadeedii arrintaasi oo xalkeeda ay ilaa hadda ugu maqan yihiin dalka Itoobiya wasiirada wasaaradaha duulista hawada iyo arrimaha gudaha Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cali Maxamed Warcade Cabdi Rasaaq Ismaaciil Qadiye telefishinka caalamiga Universal magaalada Arabsiyo